marka horta abaayo eedan waa u tahay cunugaan maasha allah saas ay tahay in labadan beri ana waxaan ku arkay maxamed in iskool dhan nacay marka ilaahay diinta ninka maani kastan u sheegay maxamed ifiiri adi an i dhageysa adi maalintii iskool aan aad ku dhaho inaad laba luuq ka baxdid oo iska danaystid akhligaaga maa ku siiyey war iskoolkaaga toos muu aadi kartid miya adi ya baahi maa ku haysaa maxaa u qayli laaday marka ani i maqalsii waa ogtahay inaan jigli jigli ahay maya haa marka iskoolka ma lagaa soo buriyi ya macalinka maa ku dhahay ee xaafidiinku naso ii sheegbo may maxaa ka halaysa marka adi niyow ilaahay ka cabsi iskoolka aad anin hay dhibin eedadaana ha dhibin war iyada wax ma ku dhahi karta ilaahay markiis halkan wiilan eedu ay igu jirtaa maalin kasto ya marka ilaahay ka cabsinayo iskool aad waxbarashadu la aday ku dan tahay haa haddi kadib ma ku qayliyo yaakh tartiib lan hadlo qayli ma ku qayliyo maqloso eedada waxay ku dhoos maqloso maxamed ma maqashi maxamed niyow ani waa ku sheegay ani ilaahay diinta dulmi ma rabi iskoolka iska aad haddii wax lagaa soo halayne ii sheeg war maalintii bixayso bareekada haddii lagaa soo deeyo lacag aakhada ku cuni kartidaan ku siiyooyaa shan kun waxay kuu tarayaan ku dhahay kun shilin inaa maqaaya ku gashid aa shan boqol kuu soo hereey aa ballaanka jalaati iyo wax ku cuniya afar kunna kaadaa dhigi kartaa markii weynaatid lacag biliimaaday kuu naqeeyey yaakha waxaa naga halaynayaa wax waa iskoolkaaga toos u aad inta ka bax iskoolka aad macalinkaad wax kusoo dha aan ii sheeg war ninkii joog ku soo dhaho laa ilaaha ma ku bo inaan dad dilaay moogtido haa eedadaa iyadana ana waa iga daran tahay war naag haddii oo kusoo fiirisle maxamed adi ahaantaa kusoo fiiriso eedadaa joogtaa haddisniinna kusoo fiiriyo anaa joogaa marka saasaan kuugu ogaay hadda waakina boortada lix buuga kuugu jirtaa buug kala maartaa marka ee ilaahay ka cabsinayo maxamed oo iskoolkan toos haa marka saasaan kuugu ogaay haddii wax baratidna baasaa ka dhergeey war waxaan ani kaad iigu jirdhan ad inaa wax baratidaan rabaa aan wax kugu qabto saa wax u wadaayaaka reeran oo kiyaalka qaadinayaan taagannahay lacagteenan xisaab weyne indhahan xanuuni marka wax barayaaq marka hadda waxaan kuugu ogaa inaa iskoolka aadid meel kale ha toosin yaa marka adi waay ani cunugaan maalintii yaa iskool markiis aadaay waxaan dhahay dukaankaas shan kun ka qaado shan kuna meel u saaray mii fahmaysaa marka usana waxa waaye waa yaryahay horta akhligiis waa yaryahay maasha allah saas ay tahay waxaan rabaa in is wax barto nin karamaad in isku soo barto waa baranaa insha allah lagu dadaalaa dadaalkaa warta laga dambeysa sax adina ku dadaal yaa adina ku dadaal ana haddiin ku qayliyooyo adin tartiib wax ugu sheeg eedadaan ay walaalkaana ha dhibin dheh anin ha dhibin adina wax inaa baratid dantaay ku jirtaa waxa waaye ninkii wax barina waa arag derbiga jiifooyey ilmaha maya derbi jiif ma naqanaay haa ninkan waxaan ka rabaa nin mutacalim ah in isii naqdo ninkan marka maasha allah wax waaye saasaan isku ognaa anina waa baxa meeshaan itanka soo laabahaa wax waaye usana iskoolkiis waa aadi bisacdaan ay ana waa baxa adan kuu ogaa meeshaan wallaahi bilaaniyo intan wadadaan ewer waano anigana loo xiranio wadadaan dhan ewer waa ummadii edeb maleen ewerlaakiin hadda laakiin hadda wax dhan waa khaadinano hortii dhibcaa ahayn laakiin hadda ewer makay naqtay intan wadada caadi naqtana laakiin maanta waa ka goonayna adi waxaa ka cabsina wixii aragna waa dhicinaad haddaad dhihaa kii diidana madaxa inta haa waa dile kawaagsiyeena wilkii in soo mar maanta wadadaan hortii waxa aad mogta mid oo aniglaakiin hadda caadiyaad iska naqatinoqadarkeeniyo meeshaan fadhiya malamarayaa dhihi jiray bismillah hadda laakiin caadiya ba iska naqatinayo taxsaxtaa oo iska maraa taxsi bismillah war taxsi daaxtaa bacaa maroos adi laakiin togtaa mil intaa usocotaa adi kee lacagta maxaa lacagtaan laba kun bar
war waxas ma jirkeen lacagta qur'aana dib lacagta war ka lacagta aan ku siinaanay joog ina dib taamina lacagta dib tanaga dib lacagta war lacagta keen iyo aan ku siinaanay keen lacagta aan ku siinaanay war ika inta aad igna iyo lacagta dib war ninka inta aad igna iyo war aad ku siinaama lacagta dib madax tanaga iyo aan ku siinaay ninka inta aad igna iyo aad haa tuugay sadiga ay war ninka inta aad igna iyo adin iyo taa barashada maana wax barashada ora jaabka gasho wax barashada inta war keen lacagta dadin bax waraad naas waraa naas bax waraa bax waraa bax waraa maana saa naas bax waraa bismillah wala lacag waa bismillah door waa bil inaa waxareen tan waxareen intan waxa gudir laakiin inaa waxareen aba kanta ko wala bil tila wala wala wax badana ku aruursan yaa boordaan wala bismillah baa qtay karnaa maano mid kale gaadeena maxaa mid kale ma soo maray meega mid kale soo maray oo agab laakiin lama ka dhacay leenkaas aad ma fahmin waa soo gooyni aa madleenka laakiin aad dadan musamarayno dadan musamaray cid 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 la wuleeg aa walaal noo laakiin aad dadaa soo maray laakiin dadkaas ki soo maro ama diin laakiin kin wiilkiin shalan waan isugu yaa mugtay hor wuxu doonaa aad dadaa keenaa dadaa keenaa walaal doonaa keenaa ma ana wuxu doonaa keenaa ee duu adii sasetaa marka macquul ma naxnaas ma waa aadan inta dan meesha meel cusub waa baa xaq waa kasoo tagniye aad taani buracdaana ana maho hada bar hadmo wadanka aqas hadana maad wadadaan ewer waabno dad dhan soomaaro dad soomaarla beel aal mugta laakin dad dhan soomaaro ba maxaa wadad jamka ah hadu anay waanu lu qabanaa wadadan cid laba dhif hala isku soomaar halkii soomaar ma qabaneena halkii soomaar qabaneena ka qosiye madaxna oo joogsina adiga waa wal laakin kiishan yaa maadi be walaal waa kuwan ma ka ma kamya ana maxay u sheegaysaa inay dadkan yihiin maxaa adeena waxan ku dhay cunug yariis miyaan ku dhaynig waxa ay daday haa ay daday caati miyaan ku dhay haa ay daday ma ka xoog badan aan ku dhay haa ay daday markii ninkan weeno u shubato ini kana feeris inta dhan markii ii keenays ad ma waalati horta warkii jajac waxa wax ma ku sheegaa wax ma ku sheegaa waa ilm daranta wax ku sheegaa sugar ka leexo sugar ka leexo sugar ka leexo sugar ka leexo ad ma ku heysta inta waxa ii keenay u saa ii keenay iskoolkan geeynaayno haa iskoolkan barki lacagan ni soo qaadaay markaa idbaa oo sarif ma hayni meeshan u tuuri haddii sarif aan ni u soo qaadaro waan ii keenay may may had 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 lacagta lacagta may wallahi bilaad wax ma hayo had had wax ma wada sugar ka weyn be suq fadiisa fadiis bra maya fadiis muhawada walaalkaygii ay muhawada hort wallahi bila an la siigu tashta maya an wax ma wado laakiin waxaan ni sheegaa horta hal mid horta hadal soo inta fadiis inta fadiis maya inta fadiis maya inta fadiis waxaan ni ogalay maya horta wax soo maya wax ma ka ogalay waxaan ni ogalay magasi cunugaan an walaalkiis ka weemiyo saa walaalkiis ka weenan aymo hadda an wax si soo wadi an waxaan dhay dadka dad oo la kasaay miya dad fiican miyaan dhay oo cid fiican dashteen usihaas idee dad fiican way markii idan ni soo fiiriyo leen u imaad yaan anay am xarana dhiga abna dhiga dhiga kino imaado asoo waxba ka qaada ama dilena ama waxba ka qaada maxamed kabra ma tiin way idinkii ilaahay ma cabseesi miyaa ad ninka waraa u galin fadhiis ninka waraa u galin waraa u galin war fadhiis war waxas wallahi war fadhiis waxas ma jira war fadhiis waxas ma jira diin maradi ka tuu yadina ma aqaan inaa wax dhacna inta soo ee maya kan walaalkay igi yar waaya wallahi cunig baa war waxas ma jiro waxas ma jiro ma jiro waxas wallahi dhigtan wax kugu sheegay waxas ma jiro maya waxa uu sheegay fadhiisaad horto ee maxaa la fadhiisa war fadhiisaadi kan usma naxay war fadhiisaadi war kale xad fadhiisaadi fadhiisaadi fadhiisa ma fadhiya wa fadhiya wa fadhiya wa fadhiya wa fadhiya istaag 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 madax darbiisa la ilaaha illa allah saar madax darbi ma bal ma bal ma diibay ma diibay darbi madax saar darbi madax saar manaxay mobile darbi madax saar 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 ila kaali ha igi tagin adan kaali walaalkay igi yar waa wallahi ilaahay diinta wallahi saaxibkay waligaa itaxamaad oo wax ma soo galin waxas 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 ma jira may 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 walaalkay ku tuugay wallahi walaalkay waxas ma jira waxas ma jira waxas ma jira jog jog anoo soo dhawan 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 jira ma qorno waxas ma jira waxas ma jira waxas ma jira warniyo bin aadan la tihiinyo xajir yaa ma waxas ma jira ma ku galiyax ani kan walaalkay waa wadaha wa soo naqaan obtali obtali hey abos
saaxiibkee la ilaaha illa allah maanta dhanaa lii tumaayo maanta dhanaa lii areerkee dadkan way ramadaan way kaaren weenkeenna ma naxaayo buugii oo wax isqaati maxamed iyo kalna lacag isii qaati mobeelkay waa kina waa ka saa walaal u siwaan ورا محمير ما منع قتلي علي وعلي وحين واني قتلي محاسه وحو جرا تلي دحيدن واكو انت ابوب ابوب تلي تلي علي وحين واني قتلي ما هو بعد مفارح مفارح والله ما مفيعنا تي وحين ما مفيعنا تي وحك الله مع هذه صباح نعريس ملح نعريس ملح عليك ولا الحجونا وادي ملح جوي ملح جوي ملح جوي انا انا ايماني يا كستا انا انا ويرتيا لو ما بل لو ما بل نعلو انا ايماني يا انا ايماني انا الماني و تلي تلي انا وحناني قاسم وانا قاسم ساعه بلاو كل ما شقيني وحميدين شيغا لا شيخ تلي هي دنبش سوى اريا اريا وحدين دحاي ددك كلام ما جوو وخيسا سو دفتا صح اسد ورالكي كوكا كانت تلي تلي انا علي وحيدك يا دوما وحاني لي حتى واخذ سوا حجره قيرا ولا دشن يا قبتين وسكور كو سوخدا وخي هيينا كدحدن بورسدين سي دحدن لعقتود يا دحدن ويوكاد جوفتك صح اولا يا قوتنا ما مدن ما عاد مدح او سارتن ما حكا ورح تمق قلت لي اني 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 اخو لي اني اخو لي مقتلي انا دورالكي كسبيسان قلت لي انا ولالكي مكسيند مع سمينا مرغاني وحاجه تصبرنا وحان قادنا او ترك حي وحان كسار قاد ولالكي سادو بروي وحا ما له هذا ولالكي وان مو ايوه حوات تاج ايوه مو وحر بين انه دين دا على تعالى اسكار ساسر ما انت صح هو دم ما له انت مركان عاد وحين انه قد اسمنا اسمنا انا وين جوجو واخ والبو ما هي كو كيتين انا اني سينا واخا اذن كا قاده دن قال واخا اذن شيغا اي واخا اذن كا قاده دن مارتين انا مسفن ها رجيب اسكا دغا فملكيغا فرحه لا قاده اذن شي حد يكله اي بيستلي شركه كو دن بيستلي بيستلي راه لا كان سيدنا هذه انت كبح awardin ku qadatay may ma